حياد ماركت او كدولي ساقن عنت معاميشة كاذيقة تدامان فرعيادة كالدوان اسوقا سي اياد ده فورتي قيب عصوب او لوغاري يلي دامان قلبكا فانجرسكا يد كوريشنكا قيبتان عصوب او لغيهر قليا حرمها بون ديري يتلاح ايا لغيهلي كرا قسالة ده فرنجيرة ده الكترونيك نعيدي ساكل الدوان قلبكا لغو قرحي حافيسيا ده يقريها حياد ماركت ayaa diyaarisay qayb hoose oo laga heli karo dhammaan agabyada aan kor ku soo xusay Ahmed Haaji Ibrahim Haaji Macquul oo kamid maamulka sare ee Hayad Market ayaa sharaxay qaybtan cusub oo ay soo kordhiyeen iyo adeegyada laga heli karo markaad Allah subhanahu wa ta'ala mahadow dhan u sunaatay marka rabnaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macaamiisha si joogtada ugu taxan ku xiran hayaad market qaybis kala duwan bulxuubay talaax bandhare waxaan leeyahay ku mahadsantihiin booqashada amar walba soo booqatiin xarumahana waxaan ka mahadcelinaynaa intaas kadib waa mar kale hayaad market oo idin soo kordhisay qayb cusub iyo qaab standard cusub oo hore loo arag taas oo idin soo kordhinay qayb u gaar ah qalabka furniture-ka isku dhaha si guud sadex online fadhiyada xafiisyada agabka loogu talagalay idin soo kordhinay waxaan kaloo ka marnay meeshaas qaybtaas gaarka ah decoration-ka agabka guriyaha lagu qurxiyo iyo carpet-iska ayana ka marno waxa kaloo ka marnay electronic-ga waxaad ka heli kartaa marka xarumaheena waliba si gaar waxaad uga heli kartaa hayaat talaax iyo waxaad ka heli kartaa bond dheere marka waxaan leen macaamiisheena in soo gaar hayaat market oo ka faa'iideysta qaybaha cusub mar walba hayaad idin soo kordhinayso idinkana aad iyo aad u mahadsantiin maamulka hayaat market ayaa hoosta ka xariiqay in ay sii wadi doonaan adeegyada kala duwan ee lagu soo kordhinayo suuqaasi si macaamiisha loogu fududeeyo adeegyada ay u baahan yihiin Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-4 gees ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-4 gees